ah marka hore waxaan aad iyo aad salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Minnesota Minneapolis aw waxaan bilownay een barnaamijkii aanu qabannay June 2nd aniga iyo bankayga oo Muzi Life aha ee amarkii Ilaahay si fiican minuu soo gabagabeeyay waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa Dulcir TV oo igu soo booqday madashan ku diyaarinay muusikada waxaan rajaynayaa barnaamijkani inuu noqon doono mid taxan ah oo lagu talagalay community-ga Soomaaliyeed ee Minneapolis gaar ahaan Cedar waxaan rajaynayaa inuu si fiican u qabsoomi doono idinkuna inaad si fiican uga soo qayb gali doontaan aad iyo aad bay salaamayaan mar labaad Dulcir TV aad u mahadsantiin wadi kale